السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام يا أمد الصوماليات ملك استوعي جوكتو. مقعي وحالدها كورنيل فرحان أبشر محمود سياد والدها انتي ناقون انتي تقاننا واسكين براي وحالدها كورنيل فرحان أبشر محمود سياد كل هو مقعي وعركتيني يوتيوب كهداكو قرتيت كورنيل فرحان أبشر محمود سياد أما فيسبوك كهداكو عركتي وعكيلسة ومركلة إيو ومانتو تاريخ دوتاي بشي سديداد وحوي بشي سديداد سديد يلواتن كيدي لبكون إيو أفر يلواتن مانت مالنتو وحوي أربعة قميس بانو سو قليسة مركا أرهما سو كردي وانكا هاليا أرهما هاسنا وحاقوها وي سو كردي قبل كالسناك ايا علاد كسو كردين جارهان مغالد عيرقابو مركا مغالد عيرقابو اياما هم با علاد با كيلا عيسي مركا علاد داسنا وحي ودحيسا مليشيات كي اسنم و مغالد دينا معانا مامول كو قبل كسنا دي قبل كعيرقابو مغالد عيرقابو دون مامولا اي داد بادنا دور جير اي كو وحيا لايين وكدلين وكسو جيدا خاتمو كسو جيدا دولد خاتمو maamulka SSC dadka soo jeeda ay nimanka SNM ay ku dileen magaalada haddu ugu dambeysay daraad wiil ay ku dileen shalatan dagaal uu dhacay marka dagaalkaasna hadeed dagaal xaq daraab kulli baa ahaayo waxa weeye sababtu waxa weeye macnaha waxa bilaabay SNM baa bilaabay dagaalka iyagaana u dhaweey dagaalka iyaga dagaal doonayay waxaan u mahadcelinayaa dowladda qaatumo iyo SSC in dagaalkaasi macnaha shalayto ay ka jawaabeen maadaama habeen hore nin ay ku dileen kasoo jeeda maarta beesha durbaanta Saciid Harti ama SSC qaatumo oo wiilkaas dhaawacii u dhintay oo maamuleyaashka SNM ay diideen inay dhaqtarka geeyaan oo dhaawacii dhiigbaxa u dhintay waxaana kasii horreeyay dhacdooyin kale oo dhowr jeer hore ka dhacay magaalada ciirgaabo gobolka Sanaag oo xarunta gobolka Sanaag ah marka waxa weeye magaalada waa la wada degan yahay beesha daarood beelo badan oo daarood ah degan ugaadeen baa degan harti baa degan nimanka SNM ayaguna qolada saaq ayaguna dhinac ay ka degan yihiin marka dhinacooda inay maamul u sameystaan ayaga u taala laakiin annaga dhinac ayaga dhinac hartiga in maamul anagu maamulkeena u sameysano oo maamulkaasina oo hoos imaanayo dowladda qaatimo calankeena Soomaaliya iyo calanka SSC oo ka taagan yahay weeye laakiin dhinaceena inay nagu maamulaan oo dhahaan magaalada dhan baan wada maamulaynaa dee SNM adeertaa waa ku qalday yihiin sababto waxa weeye meeshaan dowlad oo waddanka dhan ka shaqeysa ma jirto inta dowlad awood badan laga helayo nin kastaba gurigiisa waa u tashado magaalo sideedaba hal qabiil degan yahayna ma jirto magaalooyinka waa la wada degan yahay nimanka isaaq waxa weeye laba dhinac bay ka degan yihiin beesha Habar Yunis iyo beesha Habar Jacle hartiguna daaroodku dhinac buu ka degan gaar ahaan beesha Ugaaryahan Naaley Axmed iyo beesha Warsangeli ama beesha harti dhinac baan ka degannahay marka dhinacooda waa inay iyagu u tashadaan annana dhinacna u tashan tusaale ahaan hadda ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyo gobolka Murug oo kale laba dhinac weeye dhinac waa qolada beesha Hawiye gaar ahaan beesha Habar Gidir baa dhinaca degan iyo imaarti dhinacaas oo koonfurta ka degan yihiin annagana galbeedka iyo bariga iyo meelahaas ka degannahay waana maamulka Puntland dhinacna waa Galmudug magaaladana waa sidaas iyo laba maamul kulli ku kala leedahay laba degmaan ka degannahay gobolka Mudug oo waaweyn Jariibin iyo Galdegob ayaguna waxay ka degan yihiin Hobe iyo Xardheere dhulka daaqsintaana waa wada daaqnaa oo daris baanahay dad Soomaaliyeed oo wanaag ku wada nool baanahay marka meesha la yaalo ciirgaabo magaalada ciirgaabo sidaas ayaa maartay laba qolo ay wada degan tahay dhinaca hartiga oo dhinaca iyo isaaqa beesha isaaqa oo dhinaca degmooyinka gobolka Sanaag waxa weeye waa saddex waa afar waa degmada Xangalool degmada Laasqori iyo degmada Baran saddexda degmo waxaa degan beesha harti baa degan gaar ahaan beesha Warsangeli magaalada ciirgaabana waxa weeye waa la wada degan yahay saddexda degmo marka waxay ka tirsan yihiin maamulka Puntland muxuu ahaa tuulo iyo degmada Hadaaftin afartaas degmo waxaa degan beesha harti gaar ahaan beesha Warsangeli waana maamulka Puntland baa ka shaqeeya marka
dhinaca ayagu ay ka degan yihiin ceergaabo dhinacoodaas nimanka isaga qaxu tashadeen. Marka waxaan dhihi lahaa kulliiba dagaal waxa weeye wax hadda oo faa'iidaha laga helaayo ma jirto. Soomaaliya in badan bay dagaalamaysay, soddon iyo intaas sano ay dagaalamaysay, laakiin hadda dagaalka waxa doonaya oo dhibaatada wada waa beesha nimanka isaaq ee beesha SNM oo Muuse Biixi iyo dhigyacabka Muuse Biixi uu ka waalayo, gaar ahaan beesha Habar Yuunis oo is Muuse Ismaaciil dad sharaf la ahaydeen. Ninka Muuse Biixi iyo dhigyacabkana waa iska qaban weydeen beesha Harti oo dhinaca degan nimad waa kula noolaan weydeen. Waxa weeye kulliiba dagaalku waa bilaabanayaaba ila tahay, inkastoo dagaal hadda wax oo faa'iido la'aan laga helayn, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa magaaladaas nabad ha lagu wada deganaado, nabadda awalba lagu wadanaa. Hadii nabad la waayana dee waxa weeye waxay noqonaysaa in nin walba oo isdifaacaya noqonaysaa. Marka anigu waata fariintan diraya waxa weeye beesha meesha degan waa inay isdifaacaan oo ay dadkooda u tashadaan, gaar ahaan meesha waxaa ka shaqeygelaya ka shaqeynaya maamulka Khaatimo, dawladda Khaatimo. Marka Harti oo dhan waa la hadlayaa, gaar ahaan beesha aniga aan kasoo jeeday majarteen, beelaha majarteen oo dhan baa la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa beesha aniga kasoo jeeday Cumar Maxamuud, waxaan la hadlayaa boqortooyada Cismaan Maxamuud, Maxamuud Salamaan oo dhan baa la hadlayaa. Haddii dagaal bilowdo inay soo galaan dagaalka Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Dubays, Uursangeliya, beelahaas oo dhan sidii marka horeba lagu galay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Laas Caano, oo haddaba waa joogaana sarinta inay halkaa uruqaansadaan, sida gaar ahaan beesha Dashishle oo maad celinaya. Marka haddii meesha dagaal ka bilowdo yaan lagu eegan beesha Naaleeya Axmed inay dagaalka keligood ku noqdaan, iyo beesha Warsangeli, beelaha kaleoo Harti weyne waa inay dagaalka si degdega usoo galaan. Nabad waa la diiday, beesha Isaaq waa iska qaban waayeen ninka dhigyacabka oo horjoogaha u ah SNM, argagixisada SNM ama maleeshiyaadka SNM. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxaa jira dad waxaan arkayay magaalada Garoowe ka qaylinaya oo dhahay baahi baan nahay, soo baahina isa ka muuqana dad maaragtay buurbuuran oo qurux ka muuqato, laakiin dhahay baahi baan nahaysa oo ku xadgudbaya beesha RRA sharafta weyn ama digil iyo marifle oo dad deegaan ah oo 30 sano iyo wax ka badan degan Buldaan. Marka waxaan idin leeyahay dadka ka qaylinaya Garoowe, islaamaha ka qaylinaya Garoowe, dadka digil iyo marifle faraha ka qaada, dadka waa dad deegaan, xataa dowlad galaha deegaanka ku jiraan Buldaan bay ka tirsan yihiin, waa walaalaheen. Digil iyo marifle iyo daarood waa walaalo, waana dad Soomaaliyeed, waana dadka ugu fiican. Digil iyo marifle Soomaalida ugu fiican, weligood iyo allahoodna lagama maqlo. Soomaali baan ka goynaa, iyo waxyaalahan dadka kale ay ka sheekeeyaan lagama sheekeeyaan. Waa dadka ugu fiican Soomaalida beesha digil iyo marifle, dhulka barwaaqada oo beeraha iyo wax soo saarka iyo bay beeraan soo saara. Marka mar dambe yaana maqal in beesha Raxaweyne RRA laga hadlo oo la yidhaahdo Bakhaarey lagu cariiri, Bakhaare hadday kugu cariirayaan dee orodo aduguna Bakhaare furo. Mideeda kale intaasaa feeruhu idin la og yihiin, maxaad ugu xadgudbaysaan beesha aad shaqaysanayso oo RRA oo shaqaysanayso beesha digil iyo marifle? Idinkuna shaqaysta dowladda ma shaqo ma weydiisataan? Haddaa weydiisanaysaan maxaad dowladda u ceebaynaysaan oo u leedihiin dowladda maaragtay muxuu ahaay dhaqaale daraajidha? Dee dhaqaale darada waxaa keenaya xagaabaa lagu jiraa, waana badxiran, baddana waa xiran tahay, laakiin waa kala furfurmaysaa. Haddii ilaahay ilaa dowladda Buldaan oo sharafta weyn iyo maamulka Buldaan oo sharafta weyn, aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani, maamul sharaf weyn oo qiimo weyn weeye, mashaariic badan baa socota, 8 mashruuc baa socda oo siixay madaxweynuhu, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Laakiin mar dambe yaana maqal in la maago RRA beesha digil iyo marifle oo meesha ku ganacsanaya faraha laga qaado. Waxaan fariintan u dirayaa gudoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo maayarka dowladda Buldaaney, dadkaas digil iyo marifle yaan lala hadlin. Hadal dambe yuusuf kasoo yeeri islaamaha meesha ka qaylinaya. Gudoomiyaha gobolkaan la hadlaya inuu dadka difaaco, waa dadkan waa deegaan Buldaan bay ka tirsan yihiin, 30 sano iyo wax ka badan bay Buldaan joogaan, baarlamaanka galaha deegaanka ku jiraan faraha laga qaado. Dagaalada kasoo cusboonaaday iyagana maarata koonfurta, gaar ahaan beelaha Abgaal iyo beesha Jireer Weyne, iyagana way arkayay in dagaalo ka jireen. Dagaaladaas si degdeg ah loo joojiyaan leeyahay beesha Abgaal iyo beesha Wacdaan oo maaragtay beesha Jireer Weyne la dagaalan arkayay. Marka waxaan leeyahay dagaalka degdeg ah loo joojiyo, baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya soo dhexgala arrintaas ha ka hadlo. Waxaan fariin u dirayaa madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed, Sheikh Axmed oo arrimahaas ka hadli jiray, oo ninkaas sharafta weyn oo muuminka, inuu degdeg uga hadlo dagaal kasoo cusbaanaa shabeellada dhexe oo beesha Jireer Weyne u dhexeeya beesha Abgaal iyo Wacdaan.
oo dadka masaakiinta beerahooda iyo xoolahooda farax looga qaado. Haddii farax laga qaadi waayo beesha jireer weyne, dhibaatada lagu hayo hawiyo beesha hawiyo ay ku hayso waxay noqonaysaa beesha daarood dagaalka inay soo galaan oo beesha jireer weyne dhibaatada lagu hayo iyo xadgudubka lagu sameynayo beerahooda farax looga qaado. Soomaalidu waa beelo, dad bay ku tiirsan yihiin hawiyo, gaar ahaan beesha Abgaal baan la hadlayaa, oo dadka beerahoodii iyo ka qaaday rabo oo inay dhulla gubana waa arkaya tuulooyin, taana degdeg ha lagu joojiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed qayr iyo bashbash iyo barwaaq aan urajeynayaa waa anigu ah Colonel Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.